السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوون إساء إذي الكيم با ميل كستو هاد جوكتين كسو دو هادا مركالي يوميد كميدا برامشادا هانو دي كوكو تراغلني ماانتا هو أمال النمو سبتي آتاريق دون عيتاي لحية طبانكا بشا مارسو سنتكا لباكوني أفري لباتن وبرامش كيني لبات وبرامش كهبين نمو وعينو كسو أرورينو معلوماتك ورركي وقوة وينا ماانتا وحيد عاي او مركاسا عديه لصورة في ورركي ده اني هلكان دي كوسو قد بالنو هادة باقو ضبادة برنامش كهبين نمو عان دي كوها يو حاكم ده مرايكن كا او شاقي اني دردر جلين دوران الى لحوق لنا كاقبان دوران هبكا اي ايران اقو قد بنيسو هبكا حوتيينتا كدب مركي حوتيينتو اي استعمالين قنطالو وين او لغشة كسين هاي ان ايران اما الدولة دكالي او وين اي حوتيقا او دوسيين او اي سيين هادبا حيسادا باريقا حيسادا بادا عرس ايا وحي نغطي ميد مربا مركا كدام بايسا وجي عصوبيا لانايسا هادبا عيدمادا بادا اي ودكا هنديا ايا ور اي صوصارين ايقانا وحي كوشيقين ان حوتيين إذاً أهين أي ودو هولو كردنا مراكيبت يغو شيغي بور عدباديد صوماليه أه. إن أي مركا مركب أي إسارايين وأي أفتوبتين أي حوق وغسو دجيين مركب كينا أي سيدايين هادبا شيكاداس إيانا برنامشكا إيان إذن كوغسو قد بين دونا وعسيو كالي أن برنامشكا إذن كوغاهيا وفدي إسرائيليين أو غاري مغالادا دوحا إدالك قدر كاسو وهو غامين أيو مدى حاصر دون كاهي أدى موساد وإسرائيل سي مركا لوسي وضو وضا حضالادا للي لنا يو حماس إكو سابسان سي دينتا محابيشتا يدو مريكا كان مركا لأو رجاكا موجينا يو عريتاس هدبا قدو بدا سي يو وحي كالي سوكرنا برامش هايان إذن كلا وذاقي دونا سفاري رميد وحي كا عاونا سائنا ترير كاغا إيو صاحي بدا كونول دلال دورا aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa imika wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxa kamid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second أين لا السعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة تمام بلشدة وحالة لسعود سينيا قارهان مقالة لندن إن حارونتا دنا عافمات كي فرنشي أن أوفرسيز كلينيك أي كتا الله مال أنك فوقين استيش كترين كي بيكر استيري دي برتماها مقالة لندن هل كاوحة جوغة دغاتير كي لدوان أو كادا وين يعود الرأي كميديهن كوا مقاركا كوا عرورتا كوا هوانك يعود الرأي قود dagaatiir talka ka hawl gashay howladannada waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo korinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhaw IBS bangi kulanti wanaagsan marka la ixiyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo waxaan noo soo socdaa qodobo muhiim ah oo dhamaantood aad ka heli doontaan waxaynu ku bilaabaynaa Hamas markii ay shalay soo jeedisay dhowr qodob oo ku saabsan qaabka wada hadalada ay ku gali karto ay wax ku aqbalayso oo ay ka mid ahaayeen in saddex marxaladood ay u qaybisay marxalad kastana 42 maalmood ay xabad joojin tahay marxaladda ugu dambeysana xabad joojin daay ma laga shaqeynayo in wadooyinka waaweyn la furayo si gargaarka ay u gaaraan meelaha loogu talagalay in askariyad haday sii deynayaan oo Israa'iiliyad ciidankeeda ay haystaan ah oo marka ay sii deynayaan ku bedelanayaan konton maxbuus oo 30 ka mid ay yihiin dadka marka iyagu xabsiyada dhaadheer ku xukuman iyo xabsidaayinka intaba hadaba shuruudahaas markii hore waxay la noqon waxay wuxuu yiri ninka ilaahay Netanyahu waxaas wax shaqeynaya ma ah laakiin hadda waxa muuqata in cadaadis kara uu saaran yahay Netanyahu oo ku saabsan in hadii ba wada hadal ay ba fureen Hamas in lala hadlo oo macallinka weyn soo amray
وحضر الكاس نتنياه وركيس وحبك مجران لقديقي هذا أمرك وحلي هي وفتي إسرائيل أي دربها وحلاضري ضاحة قدر سأي مرك الكا وقول كل من ماذا حدا قدر ينتا كوا مصر الكا يسكو رئيستان سمرك لوجه الله دي تليس كوحجابها مهم كا وحلق بدل كرو وحلق ضر كرو قرشها أي حماس كنت هذا مرك الجزيرة أي كرد وحي شيء مدحا هي أدى موساد سردون كإسرائيل أي ضوحة كسوغان وحانا لفليا وحي مريكن كو كفليا كل مدى ضوحة كسوغان يا رجوان أكسن إن لغا غارو هشيس إسرافسي محابيس كسابسن إيودو لتحرا عيو هندسها حماس أي سو سارتي كاسو وحي لغا بدير كرو يوحي لغدر يو لغا هاليو هذا سيدا لفلا يو مسؤولين إسرائيليين أو واوين أي جارية مجال هذا وضك قدر سمركا لوسو إسبونيسيو وذا هذا الذي كصعب صناعة بتجوتشين إن لجهر جليو جزء سيدا كلنا إن مركا لجها الله إن محبيش تلا إسلام صدو هذا قولها إسرائيليين تا لنا على دجال كأوقع بلسن وسير هذا كوبنا أي يجونا لشيء يا إن يكحد الدوران arintan oo marka ay falanqayn doonaan dhanka kale aqalka cad ee wadanka Mareykanka ayaa isaguna rajo wanaagsan ka qaba in wada hadalladaasu ay miro dhali doonaan marka ugu dambeysana xal laga gaari doono xabad joojinta iyo israafsiga ee maxabiista ayaa waxa la sheegayaa in marka ay hawshu halka ka socoto هذا مدحا هي أدى سردون كا ودكاسي إسرائيل اللي رادو موساد نكالوغو مغا عابو ديفيد برينيك أيا وحا لشيغ يا إن ومركا لكون بدونو رئيس الوزارها قدر أهنا وزير كاريما ديبادا الشيخ محمد بن عبد الرحمن الثاني إيو مسؤولين كسعوتا مصر يو دوحا وحانا كولان كاسي او لعدونا بريتو او أحدا ايا كل مدى سي لغالي دونا سي مركا اسرائيل وحا اي اسلايدا هايوا لغبدالي كرا هادالكا اي سوچي ديان حماس لو تحرا مركا هادالكاس اساقونا هالكاسو برايا مركا وحا ماشا كموغطا نتنياهو هادالذي سا اينا سا وح معنا با هادكو فردين دقالكي رفح واسحيحي كان واسمييي وحاس واسمييي لكن بعالي كوينو حليا هاي dagaalkaas u kaadi wada hadal meeshan ha laga gaaro marka hadda waxa muuqata Netanyahu in culays la saaro la yiri wixii aad tiri waxba kama jiraan waa bilow fiican Hamas waa in la hadla hadeeba wada hadal ogolaad marka meesha hawshaas ka socota dhanka kale waxa si xoogaysan leeyahay maalmihii la soo dhaafay mudaharaadyo waaweyn waliba maanta sabti iyo bari oo axada way gelgelin doontaa Israa'iil sida la leeyahay hadaba warar laga qoray goor dhaweyd waxa leeyahay mudaharaad ay sameeyaan qoysaska dadkooda looga haysto Gaza waxay ku dalbanayaan in arinta dib loogu laabto wada hadallada si eheladooda loo sii daayo hadaba marka waxa la leeyahay dadkani waa isku soo baxeen magaalooyinka Haifa iyo Qudus iyo Tel Aviv si marka ayagoo dalbanaya in heshiis la gaaro ku saabsan in maxabiista la isdhaafsado waxay soo kale mudaharaadiyal iyaguna tiro badan ay hor dhooban yihiin wasaaradda gaashaandhiga ee Israa'iil horteeda ee magaalada Tel Aviv waxayna dalbanayaan waliba kuwaasi inuu xilka ka tago ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si marka loo aado doorashooyin waqtigooda laga soo hormariyo dhinaca kale kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegayaa in mudaharaadayaashu ay ka soo horjeedaan xukuumadda Netanyahu waxayna xireen wadooyin waaweyn sida wadada la yiraahdo Iyalon oo ku taala magaalada Tel Aviv waatay marka waa arkaysaa hawshu halka ay marayso gudahiina way uga shidan tahay sabti kasta iyo axad kasta dadaba meesha meel kale geeyay lahayn oo mudaharaad ninkii hadhaco saas markii shaqooyinkooda ka soo baxaanba hore hawsha ka galaan sabtida iyo axada iyo mudaharaadyo waaweyn hadda dhacayaan leey dhanka kalena Netanyahu warkiisu marka ka soo qaad male wax walba uu sheego waxa ka dambeeya macallinka weyn oo dhahaya hal aado
marka hawshu marka waxay u taalaa leeyahay kubada Mareykanka iyo Hamas waa dadka xisaabtamaayo oo meesha wax hadallada ay u furan yihiin marka Israa'iil warkeeda cid ku jirta ba malaal u leeyahay marka waa yaabaysa waxyaabaha laga qoray waayay waxaan u gudbaynaa badda cas oo xiisadeedu marba marka ka dambeysa ay aad u sii xoogaysanayso barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan ku soo qaatay nimankii xuutiyiinta ah oo wacdaro la yaab la dhigay cashar u dhigay Mareykan iyo Israa'iil badda cas iyo gacanka cadan iyo waxa kan iyo baab al-mandab iyo waa la iskala gudbay waxaa la ysku caydsanaa nagta la ysku hayaa badweynta Hindiya gantaalo waxaa la isticmaalay codkooda ka dheeraya waa gantaalo waaweyn haddaba markay sheekadani soo baxday gantaalahaas la isticmaalay ayaa Mareykankii dib ay isugu laabteen iyo xulufadiisii macalinka weyn xulufada madaxa laysla galay waxaa la yidhi sidee ku dhici kartaa gantaalahan dowlada kooban haysta adduunka dowlad kasta xataa ma awoodi karto inay isticmaasho sidee marka ku heleen yaa u gudbiya Iran ama Ruush meelahaasay ka yimaadeen haddaba marka waxaa la yidhi marka satellite ha dhihin wax kasta ha dhihin waa in il gooniyo lagu hayaa maraakiibta kasoo baxaysa dhinacan Iran ee xuutiga u tegaysa si hubka xuutiga aadaya halkaa marka loo ilaaliyo marka sheekadu marka waa sii kululaatay haddaba marka war goordhow la qoray waxaa leeyahay mas-uuliyiin Mareykan ayaa waxaa laga soo xigtay in maamulka madaxweyne Biden uu aad u xoojinayo hadda dadaal badanna uu ku bixinayo inuu ilaaliyo hubka Iran ee loo tahriibinayo dhinaca Yemen wargeyska la yiraahdo Washington Post oo soo xiganaya mas-uuliyiin Mareykan ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku ay iminka dadaal badan ku bixinayaan hubka ay rumaysan yihiin in Iran laga keeno ee Yemen la geenayo inay il gooniyo ku hayaan haddaba Washington waxaa leeyahay marka waxa ay markan sameynaysaa wax kasta oo karaankeeda ah oo ay la kaashanayso dowladaha iyada ay saaxiibada yihiin si marka looga hortago hubkan loo tahriibinayo dhinaca Yemen ee laga keenayo ee Iran waa taay marka Biden iyo xirtiisu waxa marka hadda ay ka shaqeynayaan hubka la tahriibinayo waxaa leeyahay nimankan haddii hawshu sii socoto dagaalka hub kasta waa loo geynaa nimankan caadi maah marka hubka intuu ka imaan karaa wuxuu ka imaan karaa Iran halkaa uu geli karaa yaa kaloo hub keeni kara Ruush oo naga arsanayo Ruush wuu keenaa hubka wuxuu u keenaa Iran Iran halkaas ayadaa soo gudbinaysa marka hadda waxaa leeyahay macalinka weyn annaguna xoogaa saareynaa uu yiri satalaajyadeenna waxaanu dhan muraaqaba ku sameynaynaa ilaalo xoog leh laga sameynaa meesha saaxiibadiisa oo shariiga la ahna ee taxaalufka ku jirana wadamada saaxiibadiisa iyaguna shaqada inay qabtaan marka waxaa leeyahay ninkan xuuti la leeyahay wuxuu la soo baxay wax sahlan maaha waa taay qodobkaas halkaas ka u gudbeynaa qodob marka la yaab leh annagana khuseeyo Soomaali haddaan nahay ayaa soo baxay niman Hindi la yiraahdo oo maaragtay badweynta Hindiya noo dhaxaysa marka badda la yiraahdo Hindidu xaggaas waa isaga dhownahay badweynta Hindiya nimankiya marka hadda annageen ugu dhibca badsanayaan waxay leeyihiin macalinka weyn iyagoo iska gadaaya waxay leeyihiin macalinka weynow waxaa ku mashquulsan tahay xuuti xuutiya wax afduubtay nima kaloo waxaa soo baxay xuuti laba la yiraahdo oo Soomaali burcadbadeediyaa soo baxday haysidee wax u jiraan marka 14-kii December la afduubay oo xuutiga inuu watay loo maleynayay haa ayaa waxaan ugu tagnay badweynta isagoo marka niman Soomaaliya oo hubaysan ay dul saaran yihiin haye marka waxa meesha nagta ku haya xuuti kaliya maah marka nimankii halkaasaa u tagnay markaan ku soo soconnay bay rasaas nagu soo rideen kadib dhinacyada dhan ayaan kala wareegnay gantaalaha ku aadinay isdhiibaan niri gacmahay taageen way isdhiibeen markabkii waa la sii daayay shaqaalihii waa sii daynay waa kaas macalinka weynow shaqadaasaa kuu qabannay waa maadsantiinaaliin
marka sida ay wax u dhaceen marka aan idin tuso iyo sheekada laga qoray wargeyska la yiraahdo Ash-Sharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay ciidamada badda ee waddanka Hindiya waxay sheegeen inay la kulmeen markab afduuban oo ay haystaan burcadbadeed Soomaaliya kuwaasoo marka ay ka dalbadeen inay isa soo dhiibaan haddaba sidee wax u dhaceen wargeyska warbixinta uu sii waday wuxuu leeyahay afayeen u hadlay ciidamada badda ee waddanka Hindiya ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay arkeen oo ay la kulmeen iyagoo waddada socda markab kuwa xamuulka qaada oo afduuban kaasoo lagu magacaabo Robin haddaba waxay dalbadeen qolooyinka markabka haysta ee burcadbadeedda Soomaalida markabka dushiisa saaran waxaanu ka codsanay inay isdhiibaan haddii kale inaynu dili doonno macnaha afayeenku marka wuxuu sheegay kooxda burcadbadeedda Soomaalida ah inay ka jawaabeen arintooda marka wuxuu sheegay in badeecadii iyo markabkii oo watay calanka Malta kaasoo la afduubay 14-kii December sanadkii dhamaaday ayaa waxaa la sheegay in markay aan soo soconay markabkeenu uu dagaalka ay ku soo socdeen ay rasaas nagu soo rideen laakiin markii dambe waxay sheegeen inay isdhiibeen oo gacmaha ay taageen marka arintanuna waxay dhacaysaa la leeyahay maalinnimadii Jimcada ee turaad ahayd ayay waxay leeyihiin Hindida sheekadaas ayaa dhacday haddaba waxay leeyihiin marka Hindidu sheekada badacas kaliya xootima Soomaalina waa ku jirtaa ilee annaga ay rabaan inay maartay hawshan soo geliyaan marka waxay kaloo leeyihiin markab hadda maal dhaweeyto Bangladesh calankeeda watay waxaan u maleynaynaa in isaguna ay Soomaalida ka haysatay marka maraakiibtan loo maleeyaba inay xuutiga ka haysteen Soomaalida ka haysateen markabka isagoo jahawareersan oo nagta laga soo geliyo xuutiga soo garaaceen ayuu dhinaca Soomaaliya u soo cararaa Soomaaliya markuu soo cararana nimankaana ay joogo horey ka fuulayaan nab way qabanayaan marka sheekadaas Hindida iyaguna way nagu bilaabeen halkaasay marka baashu maraysa dawladda Soomaaliyana weli wax jawaab ah oo ay ka bixisay sheekadan weli ma hayno meel ay ku qorantahay ma jiraan laakiin Hindida warkaasay maanta oo Sabti ah sii daayeen ay leeyihiin maraakiibta xuutiga ka soo cararta Soomaaliya qabsata haddaba maxay idin la tahay fakar iyo aragti arrintan qaybta commentska iyo fariimaha noogu soo qora barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan meel kasta oo aad joogtaan ikhyaaray waxaan idin leeyahay inta aan mar kale barnaamijkan la mid ah ku kulmayno ramadaan mubaarak wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu